على مسارك ملاقة جود باشا رير دمال وحا مانتا كسو قيب غلي وزيرو يو وزيرو كحوغينو كترسان مامولكا كونفور غلبيت او ديال داقا ميديو هاوين دالين يرو يو مرتي شرف كالي قار كميدا او دياش داقان كا او مناسبة داكا هادلي ايا كشيكيي تاريخ دا ملاقة عصوب باشا رير دمال يو غونا موجيي ان باشو اي هشي شخصيجي اوغو هبونا salaan kadib waa maalin qiimo badan leh ee beenayaas walaaqi dadka qaar eray jareen may la eray jareey odayaalka dhaqanka ee koofur galbeed markii dhamaadayna may ogaadaw markii la dooradawna ma la ogaadaw tiyahay timay beeniday maanta ee ini leen weelo markhaato oo Soomaaliya afarteeda gees lu ku fiirsaday leen suubi taasna may ka amaananna walaalaha reer dumal oo sharaftan badan suubiyan markan ka horreeyay tamaysin lana eed eedan mahasintiin markii higdaana may lahaa si goone aan ka mahadnaqeeyay wasiirkeena qaaliga ah wasiir maxamed abuukar oo kumud ee odayaasha dhaqanka dhallinyaranimadiisa fiirideen titolo isuhun baarsinyo oo walba nool malaaqa dhali haddana salaam ku dib may baan sheegay in may la raay sugeek in may la raay maraaq reer dumal calaam saarahay ee calaam saarkaasna kulay may la raay us dad badan ku qeyb galay onoona kumid aan xilibanadi koonfur galbeed oo ku jeedi beel reer dumal markii uu hanin gudbiyeen odayaashi may la raay us dhaqanka ee may la raay us beel reer dumal onoona kula gadoonay saas dartii ee la koyni bulshadii may la raay koonfur galbeed ku jeedi odayaashe ilaahay wal khair qaba kowaal asin ha doorteen onoona si la qaani reer may waaha ani walaago may fadaane boro gareer adin may karaane halmada karaan adin may wa odiyalki horta shaqayeen ani aad la dareerto wala seminar aad ka qaadato tan lama tolka ma yeena langigeeka la ha doorada sitamaanka baad hono wala farto iyo reer dumal adin wala sal ku ogaado aw boro may kalena aad may wa ilaahay amar sheejanina aad dadaal feewon dhang digilii marfada talking nagadaan feeraw hablow reeraw hablow iska dhaafta taas adii goona kingata lanki sharafan lahay lanki qiimaan lahay geek ha doorgan unun saas markaa tukuen may kale markaa tukuen antil lan sharaf leh dirsiyay dhuraw eed qiimaan leh ee boro hasin giriir yada siin sheego hayn yada markaa tun ku ana maka baan sheegado hayn insha Allah saasan gudoomasan maysin kulu gudoomni ugaaski isin hadoorteen hadii reer dumal atii roobo wi tuuro atii kuri yaro atii siin kulu gudoomni si wiina siin kulu gudoomni siin la aydni siin la gaadni hadalkeen antaan ku baahay assalaamu alaykum malaaga oo beeler dumal man kan beelay horta eediyada antaagarsana herbaaskaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maxamed abuukar ayaa munaasabada caleemasaarka soo xiray kelmadiisana ka dhiibtay dhammaan meela saxaafadda dhammaan intay xafladdan ha ku qayb galay waylana meela raay farxad weyn aniga tagay kanina ha ku qayb galna caleemasaarka ugaaskii walaalaheen nin sheenan geeka meela raay iyo ka bandhigeen iyo sheenan meela raay dadkii konfur galbeed oo aran reerkantii qofkii hos ku xuleen qofkii nimatay la yaraan markan weelana may la raay uga sambaliyo malaagida kinga hambaliyeen hambaliyo kalena marla maad mar sidaad ida kinga hambaliyeen saas oo kalbeeliyeen idan ka hambaliyeen sidoo may la raay wanaagi sharafte le sidayad ku wanaag le may la raay xafladu qiimaha ay qayaha la yoonka may la raay malaajo onka abaabulin may weelay sharaftiyoon sameeyeen akumida tageekan iyo xaflad noocan ay qabadaan sharaftiyo malaajoon sameeyeen akumida tani xaflad noocan ay geekan qabadaan mayne muujaas meelay may leeyahay reer dumal ku rooga malaajo ani may leeyahay antan oo wasiire antan xildhibaane dhamaan may leeyahay kor koonfur galbeed qayb kasto bulshadu kumida dad metelahay oo turoga markan wayne muujaas taasi intii may leeyahay eed beelanka faraxsanta way rajaydoona insha Allah taala usuun saaso kale may leeyahay geekanta calaam sarmay waan dooyaan aniga ilaahay may leeyahay hel ku culus oo soo la saari lahan doorada ilaahay la qaada ilaahay in fudaay ilaahay in ka caabayna
nagada ku may leedahay beelan walbadan aan taro lahay ee Soomaali dhanka dhibaato haysta Soomaalidan hadii si kale la dhig dhamaantii beelbeelo muddooyinkii ugu dambeeyay beelaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hawlana sidii malaaqyo cusub ay u dooran lahaayeen inkastoo qaar kooda wali ay xilalka u hayaan malaaqyadii hore Hassan Kulmi Afrah CNN TV Baydhabo